qoysaska danyarta ah ee degan xaafada Xiragaasta magaalada Burco oo dhawaan maamulka degmada Burco ku wargeliyeen inay ka guuraan dhulkay degan yihiin oo dhul kale la siiyay u guuraan ayaa waxay dadka danyarta ah oo maamulka gobolka Togdheer cabasho u leeyahay sheegeen in meesha la siiyay ahayn meel u dhow magaalada Burco oo ay tahay meel masaafo ahaan jirta 15 km iyagoo codsaday in loo beddelo dhulkaas aanay caruurtoodu dugsiyada ka soo gaarin iyo waliba helidda adeegyadooda aasaasiga ah maamulka dawladda hoose oo nageeyay Bancaw annagoo degan maatada degan Xiragaas gudaheeda ah aanu deganahay ma yeelayno in nala raro maxay tahay meel aan biyo lahayn oo baad lahayn oo bas lahayn oo caruurtu nagaga xaraqdo oo maxay tahay 15 km Burco u jirta anagu doonimayno meesha dawladdu kuma aanan dhigsin dawladda waxaanu ku codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo wasiirada ka codsanaynaa oo barasaabka ka codsanaynaa in meesha meel ka dhow nala siiyo haddii aanu nahay maatada degan Xiragaas waxaan deganahay xaafada Xiragaas iyadoodayga ugu askari yahay jooga tukaraq 10 caruur aan haystaa dugsiga dhaxay dhigtaan maxay toolay xaafadan yar baan u nahay 700 oo laana baan qaataa di halka mana tagi karo kamana soo gaari karo Bancawl caruurtaydu mana tagi karto kamana iman karto de isagoodayga tukaraq jooga anaga hadii tukaraq kale lay geeyo de miyaan ku galaya marka madaxweynaha sharafta leh in maxay toolay bara saabka wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku maamulka gobolka waxaan ku codsanaynaa inay meel halka ka dhow nasiiyaan waa dawladdi aanu soo saarnay gudoomiye waa isaga anaga soo saarnay madaxweynaha anaga soo saarnay waxaanu nahay dadka Xiragaas ayaa la dayirtaa calooleyda dad raqayaa baan haysanaa dad culiyamaan aan haysanaa dad indhala baan haysanaa maxay ayay kama soo gaari karno halka ay nageeyeen caloola kama soo gaari karno suuqa kama soo gaari karno wax weeyaan luxuux baan u dibanaa waxaan minaasibahayn weeyaan dawladdana waan ku gacansiinaynaa inay na rarto oo ay meesha dawladda naga sarto dawladda meesheeda loo baneeyo annagana ay nageyso meel munaasiba oo magaalada la siman sida Gondahaar Cali Xuseen ama maxay ahaytay meelahan dee ku bannaan wadooyinka badan leh laakiin meel ay jidoo qalloocda ayay yidhaahdeen waanu dingeynaynaa boor iyo habaas weyn oo magaalada ka fog tigta waxay tahay 5,000 qaadanaya si socod iyo soo socod waa 10,000 ma heli karno mana haysano haddii aan deynta heli karno adeer naga badde guriyo ibsan la inoo heli lahayn dan yar baan nahay shacab iyo dawlad badde waxaan nahay dan yar kuma geli karayna halkaas waxa way hanalo bedelo kuma haysana dawladda dhulkeeda halka Bancawl ina la geeyay ma tagi karno dad qaban kara ma nihin waa tibahnaan odayaasheedina waxay joogaan tukaraq dadka badidiisu tukaraq bay odayaashoodu joogaan in dadka iyadoo ragoodii tukaraq joogaan maatidoodana waraabaha loo suneeyo oo la geeyo meesha la yiraahdo xabaalo qaday ee dhama ogolin anagu waxaan wiliyaanay hadii nala geynaya halka waxaan ku xidhnaa in dixdana lagu qabadaad ku hana qaade ilaa ilaaha ilaaha maxamed hanana eego hanana bedelo maanu diidin xerada inaanu ka guuro waanu jecelahay waanu ogolay dawladdu inay na rarto inay meel la geyso inay meel la geyso kuma haysano iyagaa leh laakiin meel dabeec lehana geeyaan oo yayna qubin oo yayna tuurin yayna qubin oo yayna tuurin itaal ma lihin xoolo ma lihin xoog ma lihin wadanka waxaa naga qubay baanu xaafada Xiragaasta waxaanu ka cabanaynaa meeshii maalintii dhaweyto uu bixiyay maayarka inaa muraad marka anagu cabashadeeda waxaanu gaarsiinaynaa bara saabka iyo madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha mid walba waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan oo waxaan ku yiri ardayda ayadu kama soo gaari karto qof qoro baska iska bixin karaya meelihin in qaar baa dugsiga sare dhigta qaar baa ka dhexe dhigta qaar baa jaamacad dhigta dadkuna waa dad danyara Mahad Cali Goodir Star TV Burco